بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعم هو ناكس صاحب يا ابن البازوريد كي جوكتان واحد كسو دوا برامج كدوليد ايو دروش ميديا جروب واحد كلو اد غدا ونسن وربايت بركات ميديا برامج واحد كسو قادن دونا هدي الله واه وات تيكت كا ام وات دياره دو قاريسن اي عالم كا تيكت لو غوستو هدا دياره دا سو با دياره دي برامج كا كو داو دوتان تيكت كي هاك تيكت دو كليا لعقت لو غوستو انت لعقتها وضياب دوتان iyadana barnaamijka ku daawad doonta qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay diyaaradda iyo halka laga leeyahay iyo diyaaradda maadaama tikidideedu ay qayb caadi yihiin waxa gudaha gud waxa gudaha ka sameysan iyo waxa gaarka ay la tahay ayad barnaamijka ku daawad doontaane fadlan soo dhawaada markale waxa idin leeyahay shaqadii macruufka ah gudta hagaag diyaaradda dunida ugu qaalisan ee tikid la goosto ee la raaco ee barnaamijka sidaan hore ugu ballan qaaday ayaan ku soo qaadanayna ديار داس خرطة الله محا ديار الراحة خرطة دار راحة ديار داس سري وحي لا ضعيو بدون كده حياليو وح كده حفرونيو واو ما دي كرتين لكن ما هي كتر تهدي لعبت الورا عايو سومالي أو المتاجر ما ما يعني عقلي ما وقلت كده جو ما هي ديار داس ما هل كنت كده وهل كنت كده أما هل كنت هل كنت قف ديار داس فوري taas laga qaaday kulli wasoo sheegay doona soo dhawaada diyaaradda horta diyaaradda ugu qaalisan ee caalamka la raaco waxa la yiraahdaa Ittihad Airways samaha diyaaradaas u yiraahdo la ishan tikid ma inta badan diyaaradda dadka caadiga ah raacan ma horta marka hore soo daas ka galo marba dil ugu yiraahdo diyaaradaas waa dil ugu yiraahdo waa qaali dil ugu yiraahdo dad walba ma raacan diyaaradaas sida barnaamijka masaakiil loo metelgelin ragga bilyaneerada iyo milyaneerada iyo ganacsatada isnacabayo nina koonidiisii lacagtiisii aduun waalaad ayaa horta diyaaradaas raaca laakiin diyaaradda ma ugu horeysa intaanan gaarin waxa uu sheegay sida kale horta markaa raacid diyaaradda waxa looga talagalay dad badan waa qaatay diyaar waa diyaarad weyn sida muqaarada baad ka daawan kartaan insha Allah ta'ala ee barnaamijka ku jira marka qolal qolal ayaan marka sidii uu taa waaw yani ma diyaarta ma sheeki baa hudheer marka qolal qolal ayaan marka yaa xaggaas waa qolalkaas waa qol qolkii daawada ki maqaaxi u tacni u teelada wax wax walba ka xafidiin maqaaxidii qolalkii gaarka ahaa waa shaqiya ba soo wada hayga si digdigina marka diyaarta ma waxa la yiraahdaa Ittihad aan wiisa la yiraahdaa waxa laga leeyahay wadanka Istanbul Imaraat carabta diyaarada laga leeyahay وانا الديارة بقو قارسة هدوك تيكت لو بوستو بيا مارك الاشن تيكت بقو قارسة نسوق على دونا اتحاد هارويس دولمات نيو إلا إيو أبو دبايا ها واحد ديارة دهود قو جرتي لما إيو طبان ساع إبار على قف وحالك قاضي لحظن إليح كل أو دولار تقو على قف ما أعطتك ديارة سارونا على قف حلقة قاري اللي حدا اللي حكون أو دولار هي رقم قاري وانا تكيد جوري انت اصلا الديار قف كليا قرع عوية دول ما طلعوا ها لوس انجلوس وامريكا كوت هذا الا دبي ها يسوونا ديار بو يسوونا يسي شمي وطمان ساع يكونتن يشن دقيقة يسوونا يسي تكيد كاس على قف حلقة قاري حكام كاس صدني يكون كل أو دولار هي رقم قاري تيكت كسدحات ديارده waxay ka kacaysay koonfurta Kuuriya waxay ka kacay New York waxay ka kacay caasimadda wadanka Mareykanka marka Seoul oo Kuuriya koonfureeda ayay u socotay waxay hawada ku jirtay 15 daqiiqo iyo content second ay ku jirtay 82,000 oo dollar ayaa laga qaaday cala qof oo diyaaradda raacay tigidka afraad London caasimadda wadanka Ingiriiska London bay ka tagaysay waa u socday Hong Kong Hong Kong waa jasiirad yar oo dhulka Shiinaha ka tirsan weeye waxay diyaaraddu ka ugu jirtay 12 saac iyo bar ayay iyadu ugu jirtay sidii Washington ee Dubai oo kale ku jiraan 22,000 oo dollar ayaa ala rakaabka qaaday kan ugu dambeeyay shanaad London iyo Los Angeles oo Mareykanka ku taala weeye ayaa duulimaadkaas u ahaa laba diyaar ku hayo oo ku jirtay 12 saac iyo 20 marka daqiiqo waxa laga qaaday qof 22,000 oo dollar laga qaaday taasmaan haystiyo ha maalintii ku dhacay kala reebay dunida qorniyo dunidu deewa duujabka ugu buuxo weelkaagu hadaan u buuxo
ku qaban hoga wadaadu Italia raay welka ugu hadaan buuxin wax saab ku qaban hoga wadaadu Italia raay waxaytu mar fiican alla baasho marka aad haysto ruux badan ku dalxiisaysa dunkoodan ya liidin iyo lix kun oo dollar Soomaaliya dadku haysto maxaa u baahan tahay waadiga ciyaalka ugu doonaatay marka intaas aan raacay okay diyaaradan sidan qaali ugu ah oo hadda muuqaalkeeda daawanaysa oo noocaas waa diyaarada waligaa muuqaalkeeda hadaba bayloodiyada diyaaradan wado intee qaadanayaan iyagu ilaa diyaarad noocaas la wadaanay bashar yar leftir kood way ninka bayloodka ah ee diyaarada intixaal qaali uu wada wada mushaarkiisu waxaa loo kordhiyaa sanad sanad haddii aanay jirin wax kaloo degdeg ah kow sanad ugu horey wuxuu qaadanayaa bishii 26,000 oo dollar ayuu qaadanayaa sanadkii waxay noqonaysaa marka 312,000 oo dollar ayuu qaadanayaa calaa baylood oo diyaaradaas wada sanadka labaad waxaa loo kordhinayaa $520 oo ka dhigan $26,520 uu qaadanayaa sanadkii waxay noqonaysaa $318,024 meel $204 ayuu sanadkii qaadanayaa sanadka saddexaad wuxuu qaadanayaa $720,000 ayuu qaadanayaa bishii waya bishii la socdo bishii waya waa horeyda ku sheegay bishii wuxuu qaadanayaa sanadka ugu horeya bishii wuxuu qaadanayaa $24,000 sanadkii wuxuu noqonayaa $312,000 sanadka labaatan uu sii joogo wuxuu qaadanayaa $26,000 iyo $520,000 uu qaadanayaa sanadkii marka la isku darona $318,000 iyo $204 waay sanadka saddexaad marka wuxuu qaadanayaa $72,000 iyo konton bishii ayuu qaadanayaa haddii marka sanadkii la isku darana wuxuu qaadanayaa $324,605 bay sanadkii noqonaysaa markii bishii lagu dhufto $72,000 sanadka afraad markuu joogo bil walba wuxuu qaadanayaa $72,591 ayuu qaadanayaa markii la isku darana waxay noqonaysaa $331,907 ayuu sanadkii qaadanayaa calaa duuliyo walba oo diyaaradaas ku weeyaan qiyaas marka diyaarad bayloodkeedu $26,000 bishii qaadanayo weliba bishii oo dhan waxaa laga yaabaa inaad safarin waxaa laga yaabaa bishii marka la eego inaad 10 maalmood safartid oo ama 10 mar safartid baa laga yaabaa marka waa isbedelaya maadaama safaradu ay badan yihiin diyaarad ugu yar 2 duuliyaa raaca oo weliba isdhaamin oo labadaba 2 duuliyo isu dhigmaa ayaa raaca marka waxaa la leeyahay diyaarad dhalinyarada Itixaad Airways waa tan dunida ugu qaalisan baa laleeyay marka gudaheed marka sida dee muuqaalka baad ka daawanaysaan waxaa cunto iyo meel diyaarad oo 12 saacadood ku jirayso jug iyo qaraacay male waa israaxaysanaysaa telefishan aad daawanaysaa telefoon aad iskaga hadlaysaa waad dadaad waad hurdaysaa waa qabaysanaysaa waa ciyaaraysaa haddaad doontid inaad cirki socotid maba dareemaysidba haddii hadday gacadisidaa kula socotana waaba aroos kale weliba qolqol bay u xiran tahay yani qolkaas qolkaas qaybta qaybta bay u xiran tahay weliba lafkooda sii kala raaca badan cabitaankaaga adduunkaaga telefoonkaa wa waxaabaad ka soconaysa adoodaadu waaba dhulkani joogo dhaho beel degan waxaaba dheeltid 12 saac diyaarada soconaysa waxaa la leeyahay iska seexanaysaa reerkaagaad la hadlaysaa waa baasharaysaa ciyaar baad daawanaysaa jimicsi baa samaynaysaa cunti iyo waxaas oo dhan dee macniyo waa kulli mubaakaad ka aragtaa waxba idinma faahfaahinaya gaalkaas qaybta diyaaradu wataa waana tan ugu qaarisada dunida lagu raaco ganacsatada bilyaneerada iyo bilyaneerada oo ragga buuqa iyo waxaas iyunbaa raaca marka ugu badan tahay mararka qaar hadii carabtani waxaan dalcaag iska haysta qoyskooda dhanba 1 milyan oo dollar waxaa loo qaadanaya dalxiis dabadeedna reerku waa 20 qof ama 30 qof ka kooban waa ugu tigtig waa baabmaaya tigidka waa sii tegaysaa soo laabasho ku jiro haddii la soo laabdo waxay noqonaysaa 120 oo dollar in ka badan weeye marka waa kan igeeya la igeey marka hadee go'an baad iyagoo 10 qof oo kale hadaa waxaa waaya adu 300 dollar bil iska dhigaya ilaa 400 dollar waa tigid bas kusalka hadda ee ogta weli waxay si dalbanayaan safarada dhaadheer oo intaa saaca rugmaba inaad fadhi ma jiro dee waa maraad hurdaysid iyo maraad adacaad iyo adiga subaxaati iyo ama qabeys suba adigu wax allaale wax u baahan tahay naftu martubays waa yaala marka haddee diyaarada waxaa la leeyahay weliba diyaaradaas kuma jiraan A30 ayaa la yiraahdaa A300 iyo xumaa waxaa la yiraahdaa diyaarada weliba magaceeda waxaa kaloo hataa jirta mar